الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أما بعد فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى فإن أتلف صيدا ضمنه meeshaasan shalay ku istaagnay waxaan ku soo jiray muharramaat al-ihraam waxa u dambeeyay oo waxyaalaha xaraamta aan soo maray midka shanaad ahaa isdiyaadu kulli ma'kuulin bariin ayaa maartay inoo dambeeyay marka in la ogaarsado xaraam waa ruuxa muhrimka ah xaraam bay ka tahay kan xalaasha ana maka jooga asagana maka gudaheeda ugaadha joogta maka gudaheeda ugaadha joogta xaraam bay ka tahay waan soo maray ugaarsiga xaraanta waa midka bariga ah ama midka bahriga ee quraanka la inoogu sheegay inuu isagu xalaal inoo yahay quraanka la inoogu sheegay xilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما آيات هرام سمر شلay marka wixii ugaadhi nooca ahayd haduu dilo ruuxii muhrimka ahaa waxa laga rabaa oo khilaaf la xaraam ba ka inuu wax ugaarsado uu ugaarsado ugaadhi duurka joogto wax ka ugaarsado ka dilay maxaa ku waajibi muxuu bixinayaa masalada midda فإن أتلف صيدا ضمنه فإن أتلف هدودله صيدا أقال هدودله ضمنه ومقدوايو وبحن هياه وسيد الله ضمانيه شيخ قارن وقت المام دونه وحا أودلي أما أقال سلام أودلي إنو يها شيء مثل له سقو كلا إنو تشيره حولها نقلنا لقيه لهيه xoolaha dhaqanaa waxa laga helayaa isagoo kale marka mithli iyo naqli labadiiba waa loo hayaa naqliga marka la leeyahay qaar nabiga laga soo naqliyaa sida nabigu yiri fi dhabu'i kabshun bi nabiga kaleey sallallahu alayhi wasallam fi dhabu'i ninki baalkan waraabaha ama dhuwaadila maxaa laga rabaa kabshun wan oo nabiga basaasoo kale maartay kaleey sallallahu alayhi wasallam marka waa naqli iyo mithli waa qaar saxaabada xukumay isaguna waa naqli oo saxaabadii baa laga soo naqliyo xukunkooda meel laga maro iyadana ma laha waxyaalaha noocaas oo kala ilaa yaxkumu bihi dawaa cadl baalayni cadli saxaabadii wax ka cadilsanna ida ummadan ma soo marin marka shayga lagu damaanayo iyo kan lagu damaanayo inuu naqli iyo mithli uu jiro iyo inuu san naqli jirin laakiin mithligi oo kale la helayo iyo inaan maaragtay uu san mathiil balahayn mathiil malaha xoolaheena wax lamida kuma jiro sida ayax oo kale ayaxa xoolaha dhaqano geel iyo lo iyo ari meel uga dhigmamiya jira ninki marka ayax ugaarsada isagoo muhrima oo ay xiiq qabsada ma sayd maartay xaraan u sameeyay moogta ugaarsi xaraan u sameeyay oo waa laga reebay yaa ayuha alladina aamanu la taqtulu sayda wa antum hurum bal moogtahay hadilina bal idinkoo maartay muhrimiin oo xaj ama umra ku jira marka baashi waxaan jeedaa ayaxiina xoolaheena wax lamida kuma jiro marka kaasi mithli malaha oo wax u dhigma malaha laakiin maartay sida loo qiimeynayo iyadana waa gaar doona insha Allah marka xukuun marka فإن تلف هدودله أو هلاقه بابيو صيدا أقال ضمنه وضمانا مركز سكوب الله شيخ وحقول ففي النعامة وننك الله كرنبه ففي النعامة باش قرية ذا هذا بدنة نيف قيلة لقى بحن نيف قيلة ayaa iyada laga bixino naqli way leedahay naqli ayay leedahay imaam Maalik raxmatullahi alayhi wuxuu leeyahay saasan soo gaadhay iyadoo maaragtay ahlu Madiina iyo dadkii meesha joogay ay leeyihiin baasha laga bixiyo mid ah ana saxaabadii ba arinta maaragtay jamaa min saxaaba ayaa arinta xukumeen saasay xukumeen fa fi na'amati qarayadi badanatu naf gaala wa fi baqari alwahshi baalka biciidka leeyahdo duu maartay looda oo duur joogta waa baciidka baqar alwahshiga ama midan kale oo maartay iyada jaamuus baa la dhahaa iyadana waa duur jooga loogisida mid leeyahdo marka mid ay noqotaba iyo kuwan kale lamida caasha weyn iyaguna orda waxyaalaha noocaas oo kale looda u eg iyo ximaari alwahshi dameer farowgi
baqaratu neef lo ayagana laga bixin kuwa waa neef lo ah والغزال وفي الغزال baa lagu soo cadfayaa ففي النعامة وفي الغزال baashi garanuugtiina canzu neef riya ayaa laga bixin oo garanuugta iyo maxaan jeeda baashi cawsh غزaalku waa cawsh maaragtay dabiguna waa garanuugta marka baasha labada kuwa noocaas oo kala way isu yar egyihiin oo sida maaragtay riya ay مثلا u yar qaab egyihiin iyagana canzu neef riya ayaa laga bixin والأرنب وفي الأرنب بهلك بكيلها لديه جرينا عناق بالغ بحنها وحرير عناق وحرها يرير كا حال يسوي أرجع وين لما كا مركب وحرها يرير كا أيا لقى بحنها يا طيب وفي اليربوعنا جفرة باع يضنا متكسير ويان عناق إيه جفرة إيه ويكلوا وينهن عناق مدة مارتي لديك oo مثلا maaragtay riyaha ay dhalaan oo xarta yara ayaa la yiraahdaa hal sano aan gaarin ayaa la yiraahdaa kaasa laga bixin طيب marka jafradana waa wixii مثلا meelaha 4 bilood oo yar kobac maxaa Soomaaliga maxaa la hayaa wax yar kobcay Soomaa oo مثلا maaragtay weelin aad u weynaanin oo kobaca ayaa maaragtay jafriga la yiraahdaa ayaa isagana la yiraahdaa kaasa laga bixino iyadana maaragtay waa waxaraha yar yar ka jafradana loo isticmaalaa marka arnabki canaaq waxoogaa ka yar weyn yarbuuca bahalka la yiraahdo waa bahasha walada ay dhahan dadka qaarkood wala ma taqaanaan Soomaaligaas bahasha jiirka ka yar weyn ama tig la yiraahdo ya wala sandheer baa la dhahaa shaqada waa run wala sandheer taas la dhahaa marka bahashaasina waxa laga bixin hayaa iyadana jafaratun ilma yar oo maartay waxara ayaa laga bixin hayaa طيب وما لا نقل فيه marka wixii aan wax ku soo arooray ba jirin oo kuwa moogta naqli baa loo hayay mithli iyo naqli intiba waa loo helay oo saxaabadii ama nabiga baa xukumay wixii lamida maaragtay qaarkood nabiga xukumay sida مثلا druag oo kaliya kuwan kalena maaragtay saxaabadii baa xukumaan soo mareynay marka wixii aan nabi maxamedna laga haynin calayhi salaatu wasalaam saxaabadiina aan laga helinin oo xukumeen ayna xukumin oo ugaadho la dilo maxaa laga bixin waa ka marka wama wixii la naqla fiihi wax laga soo naqliyay uu sanjirin ku soo arooray oo ama nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyay ama saxaababa laga keenay yaxkumu haday sanjirin yaxkumu bimithlihi isagoo kale waxa xukumaya cadlaani laba ruux oo lagu kalsoon yahay waa ayada quraanka oo yaxkumu bihi dhawa adlin minkum marka cadlaan laba ruux baa loo bixin waxa la leeyahay neefkan uga dhintay bal idinku soo qiimeeya muxuu u eegay ma loo buu eegyahay ma geel buu u eegyahay ma ari buu u eegyahay ma lacag iyo qiimaha la bixini bal maaragtay idinku meel u sameeya marka mithligii baa la raadsan hayaa wama shay la naqla fiihi waxaan maaragtay laga soo naqlin dhexdiisa wax daliil ku soo arooray oo san jirin yaxkumu waxa xukumahaya bimithlihi isagoo kale cadlaani baa xukumahaya macna kan loo buu eegyahay kan geela la raacin kan riyaha la raacin kan idaha la raacin maaragtay loo cadlaan baa loo dirahaya iyaga xukumaya neef yar baa lagu maaragtay lagu xukumi neef weyn baa lagu xukumi cadlaankaas loo deyn bimithlihi laakiin isagoo kale la raadin haya waxaan soo maray wax mithli iyo maaragtay naqli bale waxaan kale soo maray waxaan naqli lahayn laakiin mithli leh waa kamidan way aad taagan tahay wax naqli kuma soo aroorin laakiin muxuu leeyahay mithli baa laga dhex raadin karaa xoolaha ayaa looga fiirin karaa ka ayaa loo deyn xukunkiisa yaxkumu bihi dhawa adl waay طيب waxa markay yimidba shay aan mithlina lahayn naqlina aan lahayn mithlina looma hayo naqlina looma hayo see la yeelahay waa ka marka وفي ما شيء لا مثل له isagoo kale aan xoolaha ku jirin alqiimatu baa sida jaraadkii oo kale ma aragtay waxyaalaha mithli ma laha laakiin saxaabada qaarkood ayaa wax laga soo wariyay oo maaragtay jaraadka laga soo wariyay sida Saciid al-Khudri oo kale radiyallahu anhu marka isagu wuxuu leeyahay la jazaa fi al-jarad wax maaragtay jazaa ka dhalan haya ma balaho isagu wuxuu leeyahay quraan iyo sunnatoona wax mithli looguma bahayaba ama wax hadda lagu qiyaas karo xoolaheena ma jiro laakiin culimadu waxay dhaheen alqiima qiimaha laga rabaa xabadan ay xidishay ama 10 xabad dish maxaa maartay lagu qiimeyn waana kala gadan jiray oo carabtu way kala gadan jirtay
oo intii la soo guro ama laga yaabaaba in kiiskii ama maaragtay laga gato ama مثلا maaragtay la karsado oo maaragtay inaga Soomaalidu xoolaha inagu badnaa moogtahay uma bayna baahnayn bahalka marka laakiin meelahaas xooluhu ay ku yar yihiin wax la cuno suuga laga dhigto aha marka waana ashyaada Ilaahay uu xalaaleeyay umada uu xalaaleeyay iyadoo nool iyadoo waqti aba wixii lana meeytaan Soomaaliya aljaradu muxuu السمك والجراد ميو حديثك marka saas oo kale waa wax la cuni karo banaan marka mithlina malaha oo geel uma eka loona uma eka arin uma eka maxaa la sameyn alqiima qiima lagu bixin isaga way yaxrumu harana qad'u nabat alharam haramka wixii ka soo baxay ka soo dhasha in la gooyo alladii kaaso la yustanbatu aan maartay la abuuranin oo la soo saarin oo dadku ay soo dhalinin in la gooyo haram way geeda haramka ka baxay ee caadi u baxay ee xagga Ilaahay subhanahu wa ta'ala laga abuuray ka soo baxeen wax bini aadam uusan maartay sabab u noqonin lama taabanayo isagana waa xadiidka maartay isagana ku tusinaya way yahrumu harana qad'u nabat alharam haramka nabaadkiisa waxa ka soo dhashay alladii kaaso la yustanbatu aan la soo saarin oo aan la soo dhalinin ama geed ha ahaado ama مثلا maartay geed qeyrkiiba ha noqdo ila nabiga maartay xadiiska saxiixan ku qoraa Bukhari Muslim ayuu wuxuu yiri la yu'dadu shajaruhu wala yuqtala khalahu marka macnaha waxa weeye cadudka gooyn way wax laga wado la yu'dad marka la leeyahay lama gooynayo way geedihiisa la guri mahayo marka geedaha haramka lama gurahayo haduusan ahayn wax la abuuray sheekhu laakiin ka daba imaan wuxuu kuleeyahay wal adharu qawlka muuqashada badan تعلق وإنما مثلا دب إنه كين دونا والأظهر قولك موقشة بدن تعلق الضمان ضمانك كتعلقية به بالشجر جيت كجوين تيزا ضمان بكدلان وبقدع أشجاره جذيه سول الجرة أيا ضمان كدلان هيا بكله والأظهر قولك موقشة بدن وحويان تعلق ضمان به ضمان باكو تعلق ضمان به marka ضمان baa ku tacaluq ah mamnuuc way marka in la gooyo ayaa maaragtay xaramka xurmadiisa daraadi yaana loo gooyneenin saas daraadeed buu madmuun noqon wax la damaanayo noqon oo sidii uga dhigo kale noqon haya wa biqad'i ashjarihi geedihiisa la gurana iyadana damaan buu ka dhalan hadaan marka wax loo baahan aysan ahayn hadaan wax loo baahan yahay iyada loo baahan yahay haday tahay iyada waa la gooyn karaa laakiin waxa loo baahnayn لما جوين كرا يضنا ففي شجرة مركب هذه أنا تعلق ضمان به الليل يجذيه سيل الجري وحلا يسكره جذيه بمركب لجو كلا قاقاوي ففي الشجرة جذ الكبيرة وينين بقرة باع جذ وين هذا تقول سو حرم قيالة واحد من نفلع وذي عشان ملوك كريم لا دad kan Soomaalida loo jecel geedkaas aad goysay neef loo bixi waa adag tabar maray hadii marka islaanimo ay jirin fa fi shajari geedi al-kabirati waynad baqaratu neef loo laga rabaa was-saghirati mid yarayn geed yar adu dudubo shaatu neef ari laga rabaa marka geedii loo yaadho baad u celin kii markii la gooyo marka tagto meesha haduu geed weyn yahay waxa tiraan neef loo bix or neef loo aqal masaakiinta si haduu geedki geed yar noqdana maxaad leedahay neef ari ah riyo idamido noqdaba riyo idamido noqdaba iyagana qal sida u baa leeyahay midana mid ku maartay rabo ha qalo ama riyo maartay idamido ha qabo mid macna waxa asaas waaya sidaas daraadeed ayuu imaam Nawawi wuxuu leeyahay wal mustanbatuna ka ghayrihi wa ala al madhhabi saas leeyahay wal mustanbatu كي ماركتي لسو سارينا كغيره إذا غير الشجر ويان على المذهب سيدا ومذهب كيهي وكذا هو وين إلا أبوري إلا أنك مرين تعلق ضماني به ماركتي وإنك سوى مرين وضماني إنك تعلق إساه كذا هو وين إلا أبوري يجذيه صباحي اسكم يدو باقي نقون هيان وضمانته أيا ماركتي الله بضبا يا لقى الرباب كله ماشا لكن وحكبه حيمركو ماركتي وكله كذا geedaha waaweyn uu kuleeyahay wixii aan geed ahayn oo mustanbad ah مثلا qudaar baad ku abuuratay maka dhaxdeeda ma qamandi ama galey ama bariis ama masago wuxuu baad ku abuuratay waxa adiga aad abuuratay shajaro lama dhaxmo moogtahay geedaha waaweyn ma saasarad ku ayaga waa la guri karaa bila khilaaf waa
waad guran kartaa beertaada balkaaga ku baxay waad guran kartaa bariiskii iyo digirtii iyo waxyaalihii noocaas oo kale waxa laga hadlay waa maxay oo مثلا ay isku khilaafsan yihiin waa geedahan waaweyn kuwii ilaahay xaqiisa ka soo baxay iyagu maartay lama taabanayo waxa weeyaan geedahan waaweyn ee dadku abuureen hadda magaaladeena meeqa geed oo la abuuraa ku taal soo wax weyn fara badan ma geedaha noocaas oo kale hadii xaramka lagu abuuro ma la gogoyn karo mise lama gogoyn karo midawaan marka damaan baa la iska rabaa isagana way xillo waxa xalaal al-idkharu idkharkiiba xalaal ah idkhiru wal-idkhiru idkharku waa nooc caws ah oo مثلا maaragtay ay isticmaali jireen oo guryahan ay ku dhisan jireen dabkan ay ku shidan jireen qubuuraha ay ku maaragtay oo aan nacfi kala lahayn waxyaalaha noocaas oo kala oo maaragtay saas oo aha وكذا waxa lamida ashawku baa lamida geedaha qodaxda leh kal cawsaji isagoo geed qodax leh marka geedaha kal cawsaji waa midaale geedaha qodaxda oo dhan waa la goyn karaa iyo waqayri cawsaji qayrki cinda al-jamhuuri jamhuur agteed cinda al-jamhuuri jamhuur agteed laakiin qowlka مثلا saxda oo imaam Nawawi uu rajaxay oo maaragtay kitaab sharh muslim ku rajaxay waxa weeyaan inaan la guri karin geedaha qodaxda leh wala yucdadu shawkuha Soomaan xadiis wala yucdadu shawkuha qodaxdeeda lama guro marka geedaha xijaazna inta badan waa geedo qodax leh marka lama gurahay iyagana hadaan baahi jirin qowlka saxda waa sida laakiin qowl jamhuur oo madhabka dhexdiisa jamhuurtu waxay ku tageen in la guri karo wakada waxa lamida ashawku qodaxdi geedaha qodaxda leh kal cawsaji adiga geedaha qodaxda oo dhan raac waa qiyaasan naafi maartay malaba ilayhiino idkharkiiba hadii la guray kuwana waa la guri karaa saasay leeyeen qiyaasan way cileeyeen laakiin xadiidka yaad madaayna ka hor imaan qowl jamhuur عند الجمهور ولا أصح سيدا صحنمada badan حل أخذ نباته نباتك oo maarta cawska waay geedii hadii la yaala gurin waxa maarta cawska ah oo dhulka ka soo baxay waa la qaadan karaa waa la guran karaa li'alaf al-bahaa'im xoolaha si loo siiyo maarta nabaadka yararka ah ee aan geedaha ahayn ee dhulka ka soo baxay qowlka asax qowlka labaadna ma yabulee oo umumka wala yuqtala khalaahu amarta khalaha ayay delishanayaan marka laakiin qowlka asax madhabka waxyaala noocaas oo kala waa loo soo guran karaa xoolihii saas ayuu leeyahay way inta yar waa la qaadan karaa qol baa leh inta kalena lama qaadan karo intiisa badan marka hadaan banayno in la soo guran karo haduu baac maaragtay uu soo qaato oo مثلا maaragtay ma banaana inaad baac u soo gurato ma banaana laakiin maxaa ku banaanon sharx madhabka si sheekhu sheegay baac ahaan looma soo guran karo laakiin maxaa loo soo guran karaa xoolaha in la siiyo kaliya xoolaha kaliya in la siiyo li'alaf al-bahaa'im wali dawaa'i daawo daradeedna waa loo soo guran karaa wallahu a'lam oo maartay daawooyinkana waa laga samaystaa marka daawooyinkana waa loo soo guran karaa wasaydul madiinati magaalada madiina ugaadheeduna xaraam weeyaan iyadana magaalada madiina maaragtay ugaadheeda in la taabto la dilo xaraam waa xadiidka حديث البخاري مسلم أي ورينا حديث عبد الله بن زيد بن عاصم النبي عليه الصلاة والسلام وكيلها إبراهيم مكة أيو حرمي ونود عيدات كذا أنا وأنا مقالة مدينة حرم كدقي سيد النبي إبراهيم حرم مكة وكدقي وكله أيان وكدقي النبي عليه الصلاة والسلام زادت وقال هذا إن لو قارسنا الله أقلين ما بين عير والثور ولا ببور ثورك وأمرك عيرك وأمرك حق الله صوب حد الحليفة بورت وين كتال ayaa maartay cayr la dhahaa thawrkuna waa boor yar oo uxud gadaasheeda ku taala inta labada boorood u dhaxaysa xaram ayay noqonaysaa magaalada Madiina marka inta ugaadheeda lama taaban karo wasaydul madiinati xaraam weeyaan wala yadmanu mana damaanay haduu waxyeelo dilo fil jadiid qowl jadiidka lama damaano laakiin qowl qadiim sheekh wuxuu leeyahay waa la damaani geedaheeda ninkii gura iyo kadaayo saas uu leeyahay وايه ضمان كلام ما لكن روحي يماد النبي عليه حديث هو عليه الصلاه والسلام روحي يماد روح geedaha madiina guray ama ugaarsan haya maxaa u banaan inuu furto oo hubkiisi iyo wixii uu ka qaato sida xadiiska Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu oo arkay in adoon oo geeda gurahaya magaalada Madiina ayuu furtay oo qalabkii wixii uu tib ka qaatay Sa'd markii la warsoo celi xoolahana wuxuu yiri wax uu Nabi Muhammad isiiyay ma soo celinayo
marka salbintaasaa bannaan qowlka labaadna waana maarata qowlka xadiidka uu ku tusinayo walaa yadmanu fi ljadiidi ma damaano laakiin jadiidku waa saas ayib wixii aan soo maraynay oo ugaadhii iyo maalan wixii la bixin hayay sida loo bixinayana waata wayatakhayaru wuxuu kala dooranayaa fi saydi ugaadha almithliyi ee mithliga lahayd iyadoo kale xoolaheenna laga helayay bayna dabxi mithlihi wasadaqati bihi calaa masaakiini alxaram wa bayna an yuqawama almithlu daraahima wayashtarii biha طacaama lahum aw yasuuma can kuli muddin yowma saddex khiyaar baa ka soo baxaya neef ugaadha haddaad disho oo maalan gorayadii inaad dishayba ka soo qaad gorayadii maxaa ka dhalanayay neef geela soo ma ah neefkaa geela ee waajibka kugu noqday saddex khiyaar baa kuu furan saddexdana aayadda kuu sheegtay fajazaau mithlu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliqa alkacbati aw kafaaratun طacaamu masaakiina aw cadlu dalika siyaama waa aayadda marka saddex khiyaar baa kuu furan neefkii inaad gowracdo oo masaakiinta xaramka aad siiso waa kuu bannaan tahay maxaa kaloo kuu bannaan neefkaa geela in la qiimeeyo lacag lagu qiimeeyo oo lacagtaa raashin lagu soo gado raashinka masaakiinta loo qaybiyana waa kuu bannaan tahay maxaa kaloo kuu bannaan neefkii geel ahaa intii la qiimeeyo oo lacag lagu qiimeeyo oo lacagtiisii haddana raashin lagu sii qiimeeyo raashinka in mudmud loo kala dhigo mud kasta aad maalin ka soonto taa dambaa ugu adag baan u malay sooma haddii la yihahdo maarata neefka geel meeqa mud buu noqon karaa intaasoo mud baad soomi markaa intaasoo mud ayaad soomi marka aw cadlu dalika siyaaman waaye aw cadlu dalika siyaaman ama in wax u dhigmo oo soon ah liyaduuqa wabaala amri marka waa ciqaab xagga alla ka timid wayatakhayaru wuxuu kala dooranhayaa fi saydi lmithliyi ugaadhi mithliga lahayd xoolaha iyadoo kale ay ku jireen bayna dabxi mithligii in la gowraco iyo wasadaqati bihi la sadaqaysto oo maarata neefkii la gowracayo ayaa lagu sadaqaysan calaa masaakiini alxarami xaramka masaakiintiisa lagu sadaqaysto waa neefkii la gowracay hilibkiisii yaa masaakiinta xaramka la siin waxaa kale u banaan wabayna an yuqawama in la qiimeeyana waa banaanta almithlu shayga mithliga neefka geelaad qiimeyn maalan ee goryada laga gowracayo maxaa lagu qiimeyn daraahima lacag wayashtarii bihaa wuxuuna ku soo iibinaya daraahimtii طacaaman cunto lahum masaakiinta xaramka ugu soo iibin طacaaman buu lahum lilmasaakiin masaakiin xaramta weeyaan ayuu ugu soo iibin waa khiyaar labada u furan khiyaarka saddexaad aw yasuuma ama uu soomo calaa kuli muddin mud la arka can kulli dheh aw yasuuma uu soomo can kulli muddin mudkii la arkaba koobadii ama shood waxaa tidhaahdo xaggeeda uu ka soomo yowman maalin uu ka soomo saddexdaas marka u furan masalada fahanteen soo maa saddex waana aayad awda aayad aw haddaad ku aragtaan kafaaraadka waxa weeyaan ama maalan maaragtay waxyaalaha fidiga awda takhyiir bay kuu faa'iideyn takhyiir iyo kuu faa'iideyn wagayru lmithliyi marka kii aan mithli lahayn yatasadaqu wuu sadaqaysano biqiimati qiimihiisa طacaaman oo cuntuu sadaqayn waa la qiimayn cuntuu ku gadi cuntada u sadaqayn aw yasuumu wuu soomi aw yasuumu aw amase yasuumu wuu soomayaa markii la qiimeeyo cuntadii qiyaasteeda soonu la imaan waa xagga mudkiia ama meehee cuntadii buu sadaqaysanaya maxaa meesha ka baxay gawricii baa ka baxay in la gowraco hadda xabad ayax haddii inta lasoo qabto maaragtay ayaxi wax loo gowrici isagu male mogta waxaan jira wax mithli oo isagoo kaleo la gowrici miyaa jira oo xoolaha ku jira marka khiyaarka saddexaada kaa baxay waa gowricii ama khiyaarkii cuntadii iyo khiyaarkii soonka weli sidii buu taagan yahay ee kii hilibkiin baa meesha ka baxay ila mithli isagoo kaleo la gowrici baan jirin wayatakhayaru waa mid saddexaade wuxuu khiyaar qaataa fii fidyati alxalqi watana waa aayadda مثلا madaxaad ka xanuunsatay ama baashi injir baa kaa gashay ama timihii baad u adkaysan weyday maxaa kuu banaan faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk soomaa iyadana saddex khiyaar baad leedahay madaxii haddaad xiirto waata marka wayatakhayaru wuxuu kala dooranaya fii fidyati alxalqi xiirashada fidyadeedana bayna dabxi shaati neef adhi inuu gowraco iyo watasaduqi sadaqayso bihalaathati aasucin saddex saac uu sadaqaysto lisittati masaakiin uu ku sadaqaysto iyo wa sawmi halaathati ayaamin maalmo oo saddexa soonkood saddexdaas khiyaar u leeyahay saddex shay ayuu khiyaar u yeelanayaa hadduu rabo neef adhigu gowrici waajibka waa ka dhacay hadduu rabo maaragtay saddex saac saaci hadda zakada meeqaan iskaga bixinaa zakaatulfidriga
2 kiilo nus Soomaa 2 kiilo badh 2 kiilo badh marka 2 kiilo badh maartay 3 ku dhufo marka 2 kiilo badh 3 lagu dhuftay ya 7 badh miya 7 kiilo badh bay noqon Soomaa 3 saac طيب 2 kiilo badh iyo 2 kiilo badh 7 kiilo badh bay ku noqon 7 kiilo badhkaas aad qiimaan maxaad u qayminaysaa 6 masaakiin baa u qaybin labadii miskiin ba waxay isku leeyihiin hal saac labadii masaakiin waxay isku leeyihiin hal saac miskiinkan hal saac labadan masaakiin hal saac labadan waxaan jeedaa 3 asxaa labadan hal saac labadan hal saac labadan hal saac saas waa saacinu marka waa 4 mud moogta mudka hadii loo isticmaalo 12 mud bay noqon 12 mud baad marka waxaad u qaybinaysaa 6 kiilo hadda moogta kiilo la isticmaalayaa laakiin xagga mudki hadaad u noqoto oo la hayo mudki waa la hayaa 12 mud bay noqon 6 miskiin baad u qaybin marka miskiinkii muxuu yeelanayaa 2 mud buu marka yeelanayaa miskiinkii muxuu yeelanayaa 2 mud buu yeelanayaa marka saasa loogu taana waad samayn kartaa watasaduq waa xadiidka iyadana xadiidkan uu yahay xadiid baa fasiray aada watasaduq sadaqayso ب3 asع 3 saac la sadaqaysto gamarti ل6 masaakiin lagu sadaqaysto 6 miskiin وصوم 3 أيام 3 maalin soonkoon uu ku banaayay hadaa rabta neefna ha gowricin 6 miskiinna waxba sameeynin ha siinina maxaa sameyn kartaa iska soon ayr iska soon maxaa nabigu waa kii ku yiri saxaabigi madaxa maartay ay baashu kaga jirtay ma laga yaabo baasha inay ku dhibay saxaabigu xadiis Kacb ibn Ujra ayuu ahaa markaasuu nabigu wuxuu neef ariga gowrac ama 3 maalmood soon ama مثلا maartay faraq oo min الطعام 6 miskiin u qaybi faraqan marka waa 3 saac فرق وحو قادا ويلك فرق له وحو قادايا 3 ساعه يو قادا وايه والاصح قولك صحنimada badan waxa weeyaan ان الدم dhiiga oo في ترك المأمورات dhiiga gadhan ku soo ururiye sheekhu في ترك المأمورات wixii la is amray oo laga tagay dhiigageedu kal ihraami miثال way kal ihraamto kal ihraami xirashadii waa min الميقات ميقاتka laga soo niyoodo haduu ka tago دم ترتيب ويان ومسألة جودة قبل مسألة وح مأمورات كتكتي مأمور كا وحدو كلا قاعدة أركاني غير أركان هي واجبات كيف يحبط كلا قاعدة سمع أركان هدو يجوا هي مارك مرة كبي كرام مثلا ما كبي كرام شرم حن سومر ولا تجبر لما كمان سومر سمع أركانت وحن كلا لقاه واجبات كي كلا لكبهاي اللي قالوا كبهاي هدي الشيء مرك ومأموري هو واجب وياه ومرك على لقته ليك بلو كلا dhiiga lagu kabahayo madam tartiib baamse dam takhyiir ku hadan soo maray maxay ahayn dhiiga hadan soo maray dam takhyiir bay ahayn marka dhiiga shayga maamuurka oo laga tago waa dam tartiibina dam takhyiir ma aha sida maartay dam mutamatti oo kale mutamatti soo tartiib ma ahayn waman tamatta bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi maxaa daba yaalay faman lam yajid hay sasma faman lam yajid marka faman lam yajid hadaarto وعلى ترتيب marka maamul kasto laga tago israaciyan culimadu waxay dhaheen waa ala tartiib dhiigis waka wala sax sida saxnimada ban an dam dhiig oo fi tarkil ma'murat wixii la ismray laga tago dhiiga ka dhalanaya kal ihraam xirashadiiba waaya min al miqaat laga xidhee dam tartiib weeyaan dhiigo maartay la kala tartiibinayo la kala horeysiinayo فاذا عجز هدو ka cajiso mada ishtara wuxuu iibin hayaa biqiimati shaati mut'aaman ku iibin وتصدق به ونصدقيسا فإن عجز هدو مارت كعجزه صام وصوماء لكل مد كل أركبه يوما بك صوماء وايه ميقات كيبون كسو حرمانين ميل كسو كيسو كحرمادي وادم ترتيب maxaa laga bilaabay neef gowrac baa leeyahay neefkii buu gowrici waayo neefka ariga waayo muxuu sameeynayaa maartay neefkii qiimihiisii buu raashin ku soo iibin raashinkaasuna sadaqaysan طيب وكري وايبا neef u qalama hayo neefka qiimihiisina ma hayo maxaa laga rabaa marka uu soomayaa oo soonkiis meeqa maalmood waa neefkii ariga ahaa ee la qiimeeyay lacagtiis intay raashin ka goysay yaa mudmud loogu aadin mudkii iyo maalintii way isku aadan yihiin halkii mud muxuu dhigmayaa hal maalin buu dhigmayaa hal maalin ayuu u dhigmayaa saasa maaragtay ayadana la sameynaya wal asahhu sida asaxnimada badan أن الدم ديغله وفي ترك المأمورات كالإحرام أو غير من الميقات وكل نقضيه دم ترتيب واي
طيب فإذا قرت عجز وعجزه أو نافكي قلي واي عجز كما حلقة وضع هره نافكي واي وقال لها اشترى وإبياه بقيمة شاتي نافكي أرجع قيمه يسيب طعاما عندك وإبياه وتصدق به طعام كاسونا صدقة يستاه فإن عجز مرك هدوك كعجزبه وقيمه بواي نافكينا واي صام وصومايو لكل مد كل أركان محاوسون هذا يوم المال مكسوم هي معلن مد كل أركان معلوم واي ودم الفوات وحي مارتي حجكي تغي كدم التمتع بيسوي لمديه كدم التمتع ترتيبك إيه تقديرك إيه سائر الأحكام السابقة أيوه لمديه طيب وحال عمر بن الخطاب رضي الله عنه أيا ماركتي ويمد نبا ويمد عمر بن الأسود اللي ليه جري أيا وحكوا الحج بقى دافي حجنا وسؤال ونا دافي عمر وحكوا ماركتي سنة كسو صعدت سو حجي هديدينا اسكبخي marka ninkii waayowna soon oo 3 bari soon xajka ku soon 7 barina marka reerkaaga ku noqoto ku soon marka xajka dad ka soo gaar waayo oo ku dhaafo maxaa laga rabaa dam tamattu baa laga rabaa dam tamattu yaa laga rabaa dam tamattu aan ayada inoo sheegtay shalayna soo maray wadam alfawaati tagitaanka xajka ka tagay ruuxa dhiigiisu xawayaan kadam tamattu waxa ku xalaalooyeen waa inoo sheeg doonaa wayadbahu una gowracayaayo fi hajjati alqadaa قضاء حجكيس قوريع في الأصح سنة سوى قضاء صومه الحج كيف كتجي مركز سنة سوى قضاء لقى روا سيد صحابة حكمان عمر حكم رضي الله عنه قضاها مركز أصول نقضه يعني لقى روا نافك إنه قورعه هذو نافك وايانا من نقطة نافك وقوريع واي نافك وواي صون كسد حبرية حج كقضاء دحيس لقى روا تبان كبرين تدبدي برينا مركز صول لابتو رير كيس كصول لابتو أيوه سوميا ويذبحه ونقورعها في حجة القضاء قضاء حج كيس دحيس كو قورع في الصحيح أصح صحيح با كسور جيدا والدم الواجب واجب بفعل حرام كهرم محوها بترك مأمورات سماهين كان بفعل حرام وحارانت كل عضي وسميسي أو ترك واجب أما واجب وبكتغي واجب كاسو لا يختص بزمان واجب هذا حلو سعلي وواجب أو وقت قوني كو لهين واجبات waxaan soo maray aan maaragtay waqti gooni aan lahayn ayaan soo maray waaya marka hadii mesela marka dhiga noocaas oo kalaana muxuu kala inta qore ويختص ذبحه بالحرم في الأظهر ما مثلا waxay la soo socotaa مثلا والدم ديغي الواجب واجبي بفعل حرام شيء حرام سمينتي ما ركتي كو واجبي شيء حرام لغا ريبay yaad ku dhacday oo aan soonkii xajkiin aan burinayn aw tarki waajib ka tagay waajibkaas oo la yakhtas an gooni ku ahayn bizamanin waqti gooni kuma ah sida مثلا maartay naxrigi oo baalki yom naxriga haduuba ka taga مثلا iyo maartay ama ramyigi maalmihi kale la surreeyay iyo uu ka tago saas oo kale kuwa noocaas oo kale ana iyagana maartay dam muxuu noqon hayaa dam tamattu kale noqon tartiibkaas asagana noqon hayaa way yakhtasu wuxuu gooni ku noqonaya dabxu gooni gowriciisu bil haram fi al adhari sida adharka ah asagana haramka lagu gowrici dhigadaas waa isku xugun haramkana lagu gowracaya way yakhtasu wuxuu gooni ku noqonaya dabxu gowriciisu bil haram fi al adhari qowlka xooga badan hadiyan baligh al ka'bah ayaa loo daliishanayaa iyo axaadiiska qaarkeed ويجب وحا واجبها صرف لحمه هيلبكيس إن ماركت لو لحيو إلى مساكين تيسنا لسي مساكن الحرم أيضا لسيا وأفضل بقعة دولك أما ماشي وفضل بقعة ماشي أرلضة ولذبح المعتمر هدو خلط قالوا وليق لقوياشو ماشي وفضل بدن الناف وكو قورعه المروة هذا مروان حبنا لقوما قوريعي كراه لكن حلقة مروان لقو قوريعي جرى سببته حويان حاجيقون منو كو حلالو با معتمر كانوا حقا كو حلالو بيا مروان أيو كو حلالو بيا ومركو سعي بين الصفا والمرأة وسمايو مروان وقدم بيا وحا وسمايو مركا حلقي وحا حلالو موقتي ساقنا ماشا سكو ما يستي حاجيقون ماشا وقدم بيا حاج كيسو وكو ما يستنى حقا واي مينا واي ماشا حاج كيسو ما يستنى مركا ميتك حاجيقا وحي ديقا وقورعي وحا وقو فضل بدن مينا إنو كو قورعو
midka muctamira wixii dhiiga lagu yeesho meesha ugu fadli badan ku gowracay xagee wayaan marwa waa inta masalada dambeeyadu wa afdalu buq'atin buq'a ama meel waxa ugu fadli badan oo lidabxil muctamiri kan muctamirka gowriciisa u sugnaatay al marwatu marwa waa walil haajina waxa ugu fadli badan meel waxa ku gowraco mina ayaa iyadana ugu fadli badan وكذا مدن وحالمد حكم ما ساقا وحي معتمر حاجي سوك حيين ومن هدي مكانا حق مكانك معتمر هدوه هديه سوك حيو حق اوفل بدن كو غورعهيا تيور ديق لو يشاهد تنو هديه اسغو وضو تضوع حق كو غورعهيا مروه كي حاجيga aha wixii xoole wada hadi u wado xagee ku gowracaya u fadli badan mina waa inta ayadan وكذا وحالمد مدن حكم ما شيء حكمك ساقا اي معتمر اي حاجه سوك حيين ومن هذه مكان حق مكان هاش مكان لو غورعهيو ووقته هنا وقت الأضحية ويان على الصحيح شالو حسوا مريني باو محظورات الحج مارت محرمات الإحرام أيان مسألة كل شيء دونابو كله واتمرك ووقت هنا وقت الأضحية ويان على الصحيح سيدا صحيحة وقت الأضحية أنا حق قرمي هيد معلم تمارك التمنات أما أيام التشريق هدو دبوديغو قرمو قبريعي كرا أيام التشريق كوي توانك لبيه توانك سدح توانك سماهين وقت مرك حولها لقاليو وأيام التشريق وان dhiigan xoolahan marka la qalay goormo wayaan maalinta oo naxri laga bilaabo yoom naxri ila 3 maalmood ayaam tashriiqa intaas uu gowriciisu banaanaanaya sawa ala sahih طيب meeshan khaatimada kitaabta sharaxda ninka haysto muqoniga ama مثلا najm alwahaajka labadu مثلا meesha talkhiis fiican bay kugu sameeyeen oo hada ayna waqti u sii haynin oo maartay kayfiyada dhiigag maartay u waajibaan iyo waxa maqaamkooda u quma kulli way ku tafsiiliyeen dhigaga macnaha ay leeyihiin oo maalan maartay iyadana way ku tafsiiliyeen waliba iyagoo abyaada farabadan way ku keeneen ninka abyaada xifdin kara macnaysan kara mid walba qismi kastana afar qaybood weeye afarta qaybood mid walba waxa hoos galayana way ku sheegeen mid walba waxa hoos galaya way ku sheegeen afarta qaybood marka meesha hal muraajaceeyo aqsaamtaas arbacada iyo مثلا waxa hoos galaya الترتيب والتقدير الترتيب والتعديل التخيير والمقدر كلها لا اخريو المخير والمعدل معدل ماركا ميدول ولا بديق ميدول وحويا ميدول بو انت سو ديق با hoos galaya 20 ديق ba isku noqon jumladu waa 20 dhig afartaas ayaa waxa hoos galaya 20 nooc dhigeeda hoos galaya mid walba magaciisa noocyadu yahay ayaa maartay sharaxda ku sheegeen marka najmul wahaajka iyo muqul muhtaajka inta hadda xusuusnahay labadaba ka fiiriya way ku qorayeen abyaadana ninka xifdin kara xifdi باب الإحصار والفواتب وبابه باب الإحصار ريبتانك iyo sharitaanka la iska reebo xajki ama umradii iyo walfawaati haduu ka tagaan wixii ku soo arooray uu baab yahay baabkan marta xasriga ama ihsaarka waa manci ayaa la ahdaa مثلا marta ruuxii baa waxa laga hor istaagay inuu galo kacbadii xaramka inuu galo loo diiday ma hadda meesha looga jeedo mid fawaadkana waa fawaatul hajj hajku haduu tago maxaa lay maaragtay umradu way ka yarduwanta arinta oo umradu iyada waa lagu noqon karaa ila umratul qiran iyada fawaad way yeelan kartaa لكن عمرين كلا يسوي ما باهنبا وعمرة القران إذا تبع للحج ويانه فواد ويالان كرتها مركو قضينا حج كينا ولا قضيني عمرة ويسلا قضين مدة أيضا لكن قوة كلا فواد مال عمرين كلا فواد كذا مهمة وقوي وحوين وحاج حج كلا جه الله يا إحسار كنا ودي ده وأرنتي العضي ووقت النبي عليه الصلاة والسلام سنة اللحاد هجري النبي عليه الصلاة والسلام وكيف حديبية لوهر استاجي اللودي ذي فإن حصرتم فما استيسر من الهدي ويان marka hadii ba laga hor istaago oo leeyahay meeshan gali maysid wax lagu diidaba meesha lagu reebaad ku xalaaloobi sidaad u xalaaloobi lahayd wixii aad sameyn lahayd ay culimadu inoo sheegayaan iyadoo mukhtasara kitaabkan iska mukhtasara باب الإحصار شريطانكي ريبتانكي la iska hor istaago xajkii gudashadiisi ama umradii iyo wal fawaati tagitaanki xajkii oo taga wixii ku soo arooray u baab yahay man ruuxi u xisira laga reebo oo loo diido xajkii baa loo diiday inuu sameeyo fa inuu xisirtum famastaysara min alhadi wayaan tahallala ruuxa wa halaalobaya meesha lagu reebay ku halaaloobi waa aayada fa inuu xisirtum famastaysara min alhadi wa iyo xadiiska nabiga kaleey salaatu wasalaam
هي أحسابتيسا أصحابتي النبي عليه الصلاة والسلام مشركينتو حرم ككرهبان عام الحديبية مرجع عمرضوا ويكحل عمره السعوديين لك عمره كحلالو ماشي كحلالو بين وقيل كحولاه لا تتحلل ما حلالو بس الشرذمة كوح حدي لو ديدا si ay yeelaanba waa inay dhuntaan oo dad yar haday yihiin oo ciidan fara badan isla socda ay sanahayn ee dad yar yihiin ma xalaaloobayaan qiilku laakiin qoylku waa daciif qowlka raajixa ama shirdimaha ahaadaan ama ruux kaliya ha noqdo ama dad badan ha noqdaan marba hadii meeshii lagu diido waa iska xalaaloobi qiilku laakiin wuxuu leeyahay la tatahallalu ma xalaaloobayso ashrdimatu kooxdi wala yatahallalu man xalaaloobo bil marad tirada raadeedna kuma xalaaloobo وينو اسكبه بوكسدان laga yaabaa iyadana maartay marad daraadii baan u xalaaloobo meeshan neef ku qali lagama yeelay bal uu sabr haya ilaa uu ka bogsado way hadii marka uu yahay umrana markuu bogsado taam yeelay haduu xaj yahayna uu ka tagay uu iska xalaaloobo umruu sameyn xajkina dib u kala imaan saas ilaa ruuxa jiran saas ilaa isaga ولا يتحلل من حلالوبه بالمرض جرده كما حلالوبه هيو فإن شرطه هدو شرطيسته تحلل به جرده كو حلالوبه على المشهور marka si baxay iska fiican moogta marka baxayso hada tiraahdo Allahumma in habasani habis wuxuu haduu reebay jiri iyo ilaahu hada ay reebaan ma aragtay waan meeshaasan ku xalaalo fa maxilli haythu habasani hada tiraahdo ma aragtay waa ku banaan tahay حجي واشترطي نبي وكي كويري gabadhii weydiisay xaji oo shardisay nabi عليه الصلاه والسلام marka hada shartiga Allah imaato waa lagu ogol yahay maartay meeshii una dhaafi weydo ee jiradu ku dhaafin weydo uma iskaga xalaaloobaysaa فإن شرطه هدو شرطسته تحلل به كو حلالوبه على المشهور قول كحوق بدن ee muuqda mashhuurka loo yaqaan ومن روحي تحلل حلالوبه marka dadka xajka laga reebay ama umrada laga reebay xalaaloobay wax ka reebayba maxaa laga rabaa inuu xsirtu famastaysara min alhadi wa neef ari in gowraca laga rabaa waman ruuxi tahallala halalo badabaha muxuu gowraca shaata neef ari ayuu gowracayaa xagee ku gowraci haythu uxsira meesha lagu hor istaagay meesha lagu diiday lagu hor istaagay ayuu ku gowracayaa qulti imaam nawawi wuxuu leeyahay inama yahsulu tahallulu wuxuu tahallulka ku helaya bidabhi gowrac iyo waniyati tahalluli inuu ku daro wakada alhalq waa lamida ida goorti jacalnaahu nusukan aan ka dhigno fa in faqada damma dhiigi haduu way faladharu hawayaan an lahu hulay badalan buulee wa annahu an al-asaha طعام مارت بدلku hawayaan طعام cunto biqiimati shaati way fa in ajaza haduu ka ajizo saama uu soomaa likulli muddin yawman buu soomaa وله وحنا له التحلل حلاله في الحال marka uu iska xalaalo fi al-adhar wallahu a'lam imaam nawawi mas'alada waxa ku sii daro wuxuu qultu waxaan ku iri inama yahsulu at-tahallul ila mart raaficis gowrac buu sheegay sheekhu masaa'il buu marka ku daro dheeraad wuxuu ku iri inama yahsulu wuxuu ku xasilo ku helaya oo uu mart ku xasilaya oo ku sugnaanaya at-tahallul halaalo bidabh horta gowrac iyo waniyatu tahallul labada inuu isku daro gowrac kaliya ma aha niyatu tahallul waa inuu ku daraayo uu niyeysta inuu xalaaloobahayo maxaa la gowracani inuu tahallul noqdana waa la yaabaa inuu qeyrkii yahayna waa laga yaabaa niyada marka kala maraysa inama al-a'maal binniyat way moogtahay neefkan maxaad u gowracday macaadi baa isaga gowracday ma inaad ku xalaaloodaad u gowracatay niyada kala saaraysa marka waa inuu niyo ku daro leeyahay sheekh waniyatu tahallul xalaalo niyadin waa inuu ku daraa wuxuu kala kuugu sii daray wakada waxa lamida الحلق وين حيرته إلا النبي وكي صحابي waa xirteen Soomahay markii xirashada ay ka diideen iyo inay xalaaloobaan waa kii ay maartay Salama la talisay tiri adiga horta iska bilow oo markaad rabto masalada in la qaato waa inaad adigu iska bilowdo adiguba iska bilowbay tiri waa kii nabigu isagu iska bilaabo u yeeray ninkii gowracahay waxaan jeedaa ninkii timaha ka xiirahay maartay xoolihiin la gowrac tintii la xiiray saxaabada iyagoo caraysan oo qaar kale inuu madaxa ka gooyo ku dhow waa iyaga xiiran hayeen وكذا وحلمده الحلق حيرشدي ايا لميده اذا غورتي جعلناه ان كدغنو نسكن wuxuu soo celcelinaya sheekhu rugni inay taa la isku haysta markii badan buu idaa jacalnaahu nusukan soo yiri marka xirashadu ma rugni ma ya mukhtalaf been ulama idaa goorti jacalnaahu an kadhigno nusukan rugni hadaan ka dhigno fa in faqada marka haduu waayo adama dhiigiiba waayo meeshii maartay lagu reebay neefad ku gowracda ma haysid maxaa talaa neefad ku gowracda ma haysid maxaa talaa tintii umaad xiiran dhiigeena bedelkiisa raadin faladhar waxa weeyaan lahu hulay badalan neefka la gowracay bedelkii buu leeyahay
bedelkii ayuu leeyahay wax kale lagu bedelaya bedelkiina waa kan fa in faqada dama dhiigii haduu waayo xisan aw sharcan buu waayo xisan ma bahaysa ama sharcan isagii baaba u baahan oo lacagtii wixii buu u baahan yahay wixiina waa ka baqan xoolihiisa lama joogo faladharu qowlka muqashaba anna lahu xulee badalan sidii qeyrkii oo min dimaa ayuu maartay lamada qowl labada xule bedel ma laha ilaahina ma sheegino taa baa lagu gaabsamo qowlka labaad ee culimadu u leeyahay wa annahu bedelkuna waxa weeyaan طعام cunto waay maartay bedelku waxa weeyaan waa طعام cunto ayuu bixinayaa طعامka marka uu bixinayo waa maxay biqiimati shaati maartay neefkii gowrac la yidhi baa la qiimeyn qiimaheedii oo raashina la bixinaya intii ay noqotay kiilo oo raashina la bixinayo biqiimati shaati neefka ariga qiimihiisi oo cunto la bixin haddii neefka ariga la waayo qiimihii iyo lacagtiina la waayo maartay xagee loo noqon hayaa soom baa loo noqon fa in cajaza hadduu arrinta ka cajiso saama wuu soomaayo likulli muddin mud la arka daraaddi muxuu u soomahayaa yowman maalin buu u soomahayaa neefkii baa la qiimeynayaa meeqa mud buu noqday intii muda u noqday ayaa maaragtay soon ayuu la imaan hayaa walow wuxuuna leeyahay ataxallulu fi lxaal markaan uu iska xalaaloobi karaa isagoon intan samaynin ayuu iska xalaaloobi karaa maxaa yeelay waxaa weeyaan mashaqadan ayaa maaragtay laga dulqaadaya oo ninku inuu maaragtay muxrim sii ahaado ilaa waxa uu sameeyo suuragal ma ah neefkii maba hayaba qiimaheedii ma hayo soonkii hadda maba kari karo inuu laabta mooyeen maxaa laga rabaa markaa iska xalaaloobo wixiina maaragtay dib ha kala yimaado walahu wuxuu leeyahay ataxallulu inuu xalaaloobo fi lxaali fi ladhari qowlka adharka ah qowlka kale kasoo horjeedana waa diidan yahay والله أعلم وإذا قرت أحرم ونيست وحد العبد أدونكي ماشان وحو كبلاوي دad oo مثلا ما رأيت حجك laga furi karo dad xajkiiba intay niyoodeen la dhigi karo xajka ka bax ayuu meeshan kugu sheegaya مثلا adoonkii iyo maartay naagtii la qabay iyo dadka waa وإذا قرت أحرم وحد العبد أدونكي بلا إذن شرط واساس sayidkiisa u idmin ayuu xaj xirmaday falisayidii sayidkiisa waxaa u banaan taxliilu inuu xalaaleeyo war xalaalow iskaga bax meesha marka soonkaagii waxba kama jiree soonka iskaga bax maxaan jeedaa xajkaagii ayib maxaa la ilaalinayaa waxaa la ilaalinayaa sayidka xaqiisa la ilaalinayaa shaqays iyo adeegsi ayuusan uga baahnayn iyuu maxaan jeedaa yuusan uga maarmin inuu ku shaqaysto oo adeegsado oo xoolihii u ilaaliyo waxaasuusan uga maarmin xuquuqda markii sayidku saysan u fakanin ayaa waxa leeyahay xajka iskaga bax ilaa isaga xaj waajib kuma ahayn moogta marka hore adoonka xaj waajib kuma ahayn xajkiisu tadawuc buu noqonay waxaan soo marnay hadduu xajiyo haddana la xoreeyo maxaa waajib ku noqon hayay xadiidkii inuu mar labaad xajiyo soo ma ahayn marka maadaama wixiisu uu sunno yahay waa inuu maaragtay xaqa waajibka ilaaliya sayidkiisa ku leeyahay حق واجب سيدك كله وين إلى وإذا قلت أحرم العبد أدونك وحده بلا إذن إذا الآن فلسيده سيد كيس وحاوبنان تحليله حلالين تيس وحلاليه تحليل كمار سيدك وحلاليه سلامتنا وساس وكلا وحاك لو مارت سوس قليا والدك يا ولدك هدو مارت وصومك وحنج حجك والسنية هو حجك هدو السنية والدك وليه كرا الميز هتجن إلى شوف aniga maartay ii khidmeeyo hayga tagin anaa ku baahane markuu yahay maartay uu sunno yahay oo maartay waajib ahayn طيب ama madhabka shaafici hadaan raacno wujuubka xajku muxuu ahaa ala taraakhi soo ahayn sanadkan iska joogo sanadkan ba abu xajine ii joog sanadkan haduu dhahana waa hel kale hadaan madhabka shaaficiyada aan qaadano marka waa waalidkii iyo waladkii waxa kale oo maartay laga hadlaa iyadana maartay ruuxii deynta ku lahaa iyo kii deynta lagu lahaana iyadana waa laga hadlaa ruuxa isiiba maxaad ku xajinba marka wixii ba laga qaato maartay meel u socon kartaa meel moogta hadii loo waxay xilligiisa waa la gaaray waana kuugu dhaganahay isii meel u dhaqaa kartaa iyadana malaha طيب وإذا maartay taanu soo isgalahaya wali zawji ninkiina wuxuu leeyahay تحليلها حاسكيس إنه كحلال من حج تطوع حج سنة ولم يأذن فيه وسن إذن أقلان حج سنة إسكحرة قبل أم حاسكي نجي محاوبنا إنه هذا إسكفر حجه السنة ويان طيب وحدوث نسويه وزيد مثلا صومكي أكليه صلاة السنة هاي هذا إسقبتان صوم سنة ينك حق هذا إسقبتان حق نك الله هرمارين صلاة سنة حق نك هذا إسقبتان حق ninka la hormarin lakuwaas waajibe marka saas oo kala waay macna inuu amro waay طيب haday diido مثلا
maartay madhabka Shaafiiciyada sharaxda qaarkood say qaarahayaan haday diido xajkii buu ka burin karaa bay leeyihiin oo uu wadin bay leeyihiin ya way marka maartay xajkii uga buro ayuu jimaaci galmo ku sameeyay bay leeyihiin qaarkood wali zawjkii maartay waxa u banaan taxliiluha iyada xalaaleynteeda min xajkii uu ka xalaaleeyo تضوعا حج تضوع حج سنة كاس لم يأذن فيه وسنويد من وكذا وحال مدكن من الفرض ولا مد في الأظهر قولك أظهر كا فرض كنا ولا مد وسنة قدام حجنا سنة كنشوك أيضا وكله كراء وهي أظهر كقولك مذهبك وحوك بعضا هاي الحج على التراخي هو حقي سنة على الفور وحق كده لشان هيان دار قدني بيهاقي إيانا وحساوك أي مارتي ورين هيانو مارتي أثر نوع حدث أنا قرن أي وريان قول كلام الحلال مايا هدو حجك واجب يهم مايا ومارت وحلود لشان لا تمنعوا إماء الله مساجد الله كان عموم كيسا لود لشان يوانا شيء واجبه مركا كما بورين كرو حج الإسلام كي كما هو رساي كرو حج واجب مركا وحنقون كرا حج الإسلام كي حج النذر كي حج القضية صدح لا أيو حج واجب كن نقضاه حج واجب كوس نقضاه وهي ولا قضانا معها على المحصر كي له رساي على المحصر المتطوع هذه عمره أي مارتي السنة هاي هو عمره واجب أين هاين أما حج كاغو حج تطوع ويا حج واجب وسنة هاين ولقاه رستاغو لقو ديدو إن الحلالو بيسوان سوا مرهاي لكن سنة قدام ما سوا قضينا ما سوا قضينا يست يا ما سوا قضينا يست إلا وحج كل كرة السنة إسكاها موقت السنة ما يلا قضين شرين ما يلا ما قضين شرين طيب عمره مارت عمره تطوع بإسكاها عمره واجب روحه واجبتي عمره تطوع بوسعودي وأنا لودي إذا ماشي إنه قاله ما maaragtay iyadana qada laga marrabo diidada hadda waa iska dhici kartaa duwaartan sanooyinkan waxa weyn cudurada soo baxayba la leeyahay soo imaan karaba lama soo gali karo wala qadana ma hadushiis ma aha ala al-muhsari ki laga reebay muhsarki al-mutadawwi ala al-muhsari al-mutadawwi ki muhsarki al-mutadawwi aha oo xajkiisa ama umradiisa mutadawwi sunnada aha qadadushiisa ma aha fa in kaana fardan marka hadu waajib aha waxa loo diiday maxaa tala فإن كان هدوها حج كاسي فرضا بوها روح محسرك أما عمرديس فرضا بهيد مستقرا أو سجن مستقر حلقة وضع شروط يبقى الهلي وجوبك شروط الوجوب يا الهلي وهو كسجنا واجب كان كسجنا هذا باقي وهان حج كاسي في ذمته وصاران إلى أوجتوها قضى له يقوله طيب حج كي أكو واجبي أو أكري كره أيا ما ركتي لو ديدي إنه ماشي إنه قاله لو ديدي oo xaj ama umraysto waana waajib qoortiisa saaraanaysa qoortiisa ayuu saaran laakiin waa inuu mustaqir ahaa maartay waajib sugan oo ahaa way fa in kaana haduha fardan oo mustaqiran sugan oo wujubkiisa u sugnaaday baqiya uu baaqahan fi dhimmatihi qoortiisa saaran waa ruux salaad galay oo salaadii ay ka fasaaday salaadii duurka tukanaysa markaasay ka fasaaday ma intaas gudayni miswaad qadayni يا وتكون قصبة صلاة تكون قانسة كنا وساسو كله طيب أو غير مستقر ويان أو مرك هربا وجوب كيس مسجنان اعتبرت ولا فيرنا الاستداعة كريتان بعد هدو قرو بعد زوال الإحسار أيها فيرنا هدو قرو أنا ويان مرك هربا واجب وكما بهينه أو مثلا سيسي بكسو قالوا كحجي ضد بابا لقى يابا هنا كحيين وأنا كان كسوع شيلنا لما سنين حجكم بالله وضع حجك كابحين نروح أسقل هذا حج بواجب كمان هن مقدد وكالمين أيه مرجع روح النوع عاصو كلا أو مثلا وسن واجب سجن بأهين كا مارتي وحلا فيرن ونمرض بينه كريين كري استدعاء ولا فيرن شروط الاستدعاء نسمى ولله على الناس حج البيت من استطاع بديب له فيرن مر الله المركو هلا مو سoo xajin kara kaas waxba hada aan dhaahno waxba qoorta ku suran isaga ma bajiraba wax qoorta u saaran ma jiro aw ghayra mustaqir mid sugan qeyrkii way wujubkiisu faralnimadiisu uctubirad wala fiirino al istidaa'atu karitaanka la fiirino ba'da al ihsar ba'da zawal al ihsar ihsarka markuu ka baxo ka bacdi la fiirino la dhibir xaj ma kara ruuxan mise ma kara hayo waman ruuxi faatu baab al ihsar wal fawat samahin fawat baak marka waman ruuxi faatu ka tago الوقوف استاج عرف الله استاجه
الحج عرفه النبي عليه الصلاة والسلام تحلل وكو حلالوبايو بطواف بكو حلالوبي iyo wasacyin iyo waxalqin intaas ku xalaaloobayya waay maalin sagaalaadkii baa ku dhaafay habeenkiina xataa dambe waa ka soo gaari weeyday marka maxaa tala waxaan sameeyay intaad kacbada ku laabato oo dawaafto oo saci bayna safa wal marwa samayso oo atimaha iska xiirto saa ku xalaalo waa amalka umrada tahalala bi umra waa umru ku xalaaloobaya waa faatin sama intaas uu sameeyay وايه اما مارت احرام روحو كتغانا خيرشبا روحان سو خيراننا كاسغا wax u guntanba ma jira waqti isaga wax u xiran ma jiro laakiin ruuxan miiqaadkii ka soo xidhay wuxuu islaahayo maalinta sagaalaad ka gaar Carafa ka gaar uu ka soo gaari waay faata wuquuf Carafa ayaa dhaafay umruhu xalaaloobaya amal umruhu sameynaya waman ruuxi faata uu ka tago al wuquuf tagitaan tahallala waxaan al wuquuf istaagitaan ومن روح فاته وكتغو الوقوف استاغتان لاستاغ عرفه تحلل وحلالو باي بطواف بكو حلالو هي وسعي ارض بين الصفا والمروه ويان هي وحلق حيرشده تنت اما غابن وفيه مع لبدان لبدee waa sacyiga iyo xalqiga qowl ba jiro oo waxba kuma xalaaloobayo sacyi xalq wax ku xalaaloobi ma jiro qowl baale dawaafka kaliya ku filan qowl ba sidaa maxaa yeelay sacyigu asbaab taxallulka kamid ma insan soo mareynay xalqiguna wuxuu ma aragtay isna uu ku dhisnaa istibaaxata maxduurin shay maxduurad ku xalaalaysan jirtay marka labadan lagu ma xalaaloobayo qowl baale inta kale uu ku disan laakiin qowlka madhabka waa maarta uu ku xalaaloobayaa way fiihi ma labadan dhexdooda oo sacyi xalqiga way fiihi ma ya qowl ba ku sugan leh ha war muqniga kuma taalo arka مغنية انت مغنية انت سدمتها كما تعلم وفيه ما لبدا دخدو waxa qowl baa labadan damo xalqiga sacyiga qowl baa jira وعليه qowlka marka hadaan qaadanana hadii la hado ma aragtay labadan lagu xalaalo hal xabana lagu xalaalo bi jireen damun iyo wal qadaa waa laga rabaa beelay waxaan jeedaa وعليه calaamaad ruux xaj ka tago ma masalada ma masala kala goonideeda وعليه ruuxi uu wuquuf bi Arafa ka tagay الوقوف بعرفة الروح وكتجي مع لقى الربع دم النيك إياه والقضاء قضانا ولا الربع إنه قضايا ومارت الناف نجورعه أيام لقى الربع فتوى عمر واي رضي الله عنه هدايا سوى الشيء إني فتوى عمر هدايا سوى الشيء إني ويان وحكتك أما حج الإسلام هالنقضة حجة الإسلام حج واجب كها أما تضوع هالنقضة مذو النقضة بحج تضوع مذو النقضة مر بهدون يهستي لأن مارت حج أديب اللي قاله واجب واتم الحج والعمره ما ركتي ميدو نقضبا قضانا waa laga rabaa dhiigna waa laga rabaa bile والله سبحانه وتعالى اعلم meesha cibaadaadka inoo ku dhamaadeen